السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنتي وانا اكسان داوضيال ملك سودوني دانا غالا سعوتان وما لنمو سبتياه بيشا جنوري نواكو سنة دلبادة كوني يولبي الواتنكا وضبادة برامج كينا كوما قلدون تان نوحا كاميدا دقال الحوغان ووليكا سعودا حدودكا قبلادا احمارادا ايا تكريغا يسرا كير سريا ولغو صور رميو ان هالكاسي لغو دلي qaramada midoobay oo sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ethiopia ee duqeymaha ka waday gobolka Tigray ay dhibaato u geysteen dad shacab ah iyo maxaabiis badan oo Tigray ah oo ku xidhan magaalada Addis Ababa oo dawladdu ay oodo ka qaaday iyo sababta ka dambeysa dhanka Soomaalida waxa uu waayay midowga Afrika oo si adag ula hadlay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble una sheegay sida ay isku xalin karaan qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay dagaal xoogan ayaa ka socda maalintii labaad xuduudka u dhaxeeya gobolada Ahmarada iyo Tigrayga halkaas oo ay isku farasaarayaan ciidamada dawladda dalka Ethiopia iyo kooxda TPLF ta oo weerar ku soo qaaday halkaas dagaalka ayaa la sheegayaa inuu sii xoogaysanayo isla markaana magaalooyin cusub ku fidaya waxaa markii hore ka bilaabmay dagaalku magaalo lagu magacaabo ADRK oo ku taala xuduudka labadaas gobol balse markii dambe ayaa la soo tabinaya in dagaalku ku baahiyo magaalo kale oo lagu magacaabo Jawra oo ku taala isla xuduudkaasi u dhaxeeya gobolada Tigrayga iyo Ahmarada saldhiga ciidamada ay ku lahaayeen waa ciidamada dalka Ethiopia meel u dhow magaalada Jawra ayaa la sheegayaa inay weerar ku qaadeen kooxda TPLF ta oo ka hortagaysay in ciidamada dalkaasi Ethiopia ee fadhiisinka kula ha magaaladaasi ay soo caawiyaan ciidamada kale ee dagaalka kula jira kooxda TPLF ta ee jooga dhinaca magaalada DRK waxana kooxda TPLF tu ay weerar ku ekeeyeen ciidankaasi wararka naga soo gaaray halkaasi ayaa sheegaya in weerarkaasi uu ahaa mid gaadma ah isla markaana ciidamada dawladda dalkaasi Ethiopia lagaga dilay saraakiil halkaasi ku sugnaa inkastoo dawladda dalkaasi Ethiopia aanay cadeynin dagaalka halkaasii ka dhacay iyo waliba saraakiisha la sheegay in halkaasii laga dilay balse wararka halkaasii ka imanaya ee soo gaaraya ayaa sheegaya in lagu dilay halkaasii qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dawladda dalkaasi Ethiopia iyo waliba ciidamada maamulka Ahmarada saraakiil ka tirsana oo halkaasii ku lahaa shir isla markaana ay warar gaadmaha ku ekeeyeen kooxda TPLF ta kooxda TPLF ta ayaa haatan u muuqata dagaalada ay qaadayso kuwa ku dhufo ka dhaqaaqa isla markaana ay ku bartilmaameedsanayso ciidamada dawladda iyo waliba fadhiisimada waaweyn ay ku leeyihiin gobolka Ahmarada magaaladan ee DRK oo ku taala xuduudka u dhaxeeya gobolada Tigrayga iyo Ahmarada ayaa maalintii labaad ay ciidamada TPLF tu weerar kala duwan ku qaadayaan mana jiro wax horumar ah oo ay ka sameeyeen kooxda TPLF ta ee weerarka ku qaaday ciidamada dawladda magaalada DRK waxaana la soo tabinayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda isla markaana magaaladaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada dawladda dalkaasi Ethiopia iyo waliba ciidamada maamulka Ahmarada ee lagu magacaabo Fana dagaalkan kooxda TPLF tu ay ka furtay jiidasi u dhaxeysa Tigrayga iyo Ahmarada ayaa u muuqda mid lagu mashquulinayo ciidamada dawladda oo ku wajahna magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigrayga waxaana cadeyn u ah in kooxda TPLF tu ay haatan u beddeshay dagaalkeeda mid ku dhufo ka dhaqaaqa isla markaana ay ku bartilmaameedsanayso goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda oo ay rabto inay meel walba ay ku weerarto si ay uga hortagaan in ciidamada dawladdu ay gudaha u soo galaan gobolka Tigrayga isla markaana ay la wareegaan magaalooyinka waaweyn ee halkaasii ku yaala oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda u ah ee Makale dhinaca kale qaramada midoobay ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ethiopia oo duqeymo ka waday gobolkaasi Tigrayga isla markaana ay sheegtay dawladdu inay ku bartilmaameedsanaysay kooxda TPLF ta ay dhibaato u geysteen dad shacab ah isla markaana ay waxyeelo xoogan ka soo gaadhay magaalooyin ay ku nool yihiin dad fara badan oo shacab ah qaramada midoobay ayaa sheegtay in la diiwaan gariyay kiisas halkaasii ka dhacay oo dhibanayaal u ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ethiopia horantii isbuucan ayay kooxda TPLF tu sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ethiopia aanay kala soocaynin dad shacab ah iyo waliba ciidamo la dagaalamayo isla markaana ay magaalooyin fara badan dusha ka duqeeyeen
oo ay halkaasii dhibaato xoogani ka soo gaadhay dad shacab ah iyo weliba goobo lagu cibaadeysto. Iyagoo carabka ku dhuftay in masaajidda ku yaallay gobolka Tigraygu ay burburiyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Ethiopia, isla markaana ay dhibaato xoogani ka soo gaadhay dad shacab ah oo ku dhaqnaa meelahaasi. Qaramada Midoobay ayaa u muuqata mid xoojinaysa hadalka kooxda TPLF, isla markaana waxay qaramada Midoobay sheegtay in cadeymo iyagu iskooda ay u soo qaadeen isla markaana ay hayaan oo ah in dhibaato ay ka soo gaadhay dad shacab ah diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dowladda Ethiopia ay sheegtay inay ku bartilmaameysanaysay kooxda TPLF. Sawirro iyo muuqaallo argagax leh oo ay soo duubtay kooxda TPLF ayaa muujinayay in dad fara badan oo shacab ah ay ugu dhinteen halkaasi duqeymaha ay dowladda dalkaasi Ethiopia ka fulinayso gobolka Tigrayga, balse ma jirin ila madax bannaan oo xaqiijinayay warka kooxda TPLF. Haatanse qaramada Midoobay ayaa xoojinaysa warka kooxda TPLF, isla markaana ka dhigaysa mid ay wax ka jiraan. Dhinaca kale, maxaabiis fara badan oo ku xidhnaa magaalada Addis Ababa oo ka soo jeeday gobolka Tigrayga ayaa laga sii daayay xabsiga kadib markii dowladda dalkaasi Ethiopia ay sheegtay in loo fidiyey cafis guud. Dadkan oo horey looga soo xidhay meelo kala duwan oo dalkaasi Ethiopia ayaa lagu soo eedeeyey inay taageero u muujinayeen kooxda TPLF, baryihii uu dagaalku qaraada ee dowladda Ethiopia iyo kooxda TPLF ay isku hayeen meel aan ka dheerayn magaalada Addis Ababa. Waxaana dowladda federaalka dalka Ethiopia ay sheegtay in kooxda argagixisada ay u aqoonsatay ee TPLF cid kasta oo taageerta ay tahay cid dembi ka gashay dalka Ethiopia, isla markaana xabsiga la dhigayo. Dowladda dalkaasi Ethiopia ayaa haatan cafis u fidisay guud ahaanba dadkii lagu soo qabtay inay taageerayeen kooxda TPLF. Tani ayaa muujinaysaa in dowladda dalkaasi Ethiopia ay haatan dabacsanaan u muujinayso dadka Tigrayga iyo weliba in wadahadal la isugu yimaado miiska wada xaajoodka iyaga iyo kooxda TPLF. Dowladda dalka Ethiopia ayaa horey loogula taliyay in dagaalka u dhexeeya iyaga iyo kooxda TPLF uu qaadan karayo muddo dheer, isla markaana loo baahan yahay in miiska wada xaajoodka la isugu yimaado, waxayna tani noqonaysaa mid gogosha u xaadhaysa in dowladda iyo weliba kooxda TPLF ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Haatanna anegnoo Soomaaliya, Midowga Afrika ayaa codkiisa ku biiriyey baaqyada caalamiga ah ee loo jeedinayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inay wadahadal ku dhameeyaan khilaafkooda. Khilaafka ayaa cirka isku sareeray kadib markii 27-kii bishii Diseembar uu Farmaajo shaqada ka joojiyey Roble, oo sidoo kale ciidan ka hor istaageen inuu galo xafiiskiisa ra-iisul wasaare Roble. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa labada hogaamiye ku booriyey inay isxakameeyaan, isla markaana ay xiisadda hoos u dhigaan. Muuse Faki ayaa sheegay in xalka khilaafka taagan uu ku jiro in labada dhinac ay wada hadal sameeyaan, isla markaana uu yimaado tanaasul. Baaqa Muuse Faki Mahamat ayaa yimid wax yar kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu sheegay in dowladdiisu ay ka soo horjeedo tallaabada uu ku dhaqaaqay madaxweyne Farmaajo. Khilaafka Farmaajo iyo Roble ayaa muddo bilooyin ah socday, waana markii labaad ee madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqayo inuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaaraha. Wuxuu cirka isku sareeray khilaafka markii uu soo ifbaxay kiiska Ikraan Tahliil, gabar dhanka amniga u qaabilsanayd Nisa oo la afduubay kadibna la sheegay in la dilay. Baadhitaanka kiiska Ikraan Tahliil ayaa ahaa xudunta khilaafka Farmaajo iyo Roble, iyadoo xaaladda faraha ka sii baxday markii xilka laga qaaday Fahad Yaasin kadibna laga hor istaagay inuu ka soo dego garoonka Aden Cadde. Isqabqabsiga labada mas-uul ayaa weeqay la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo shaqadii laga hayay doorashada oo ahayd in la soo afjaro sanadkii hore balse u gudubtay sanadkan cusub ee 2022-ga. Amniga ayaa sidoo kale ay dul saaran tahay calaamad su'aal, waxayna Al-Shabaab kordhisay weerarada iyadoo shalay qabsatay muddo kooban degmada Balcad oo Muqdisho u jirta 30 kiilomitir dhanka waqooyiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobinaa guud ahaan boorarkiina soo gaadhay. Intaan ku kulmayno warkan warkaxiga, waa anigu Cabdixakiin isaga qaadanaya oo idinkaga tegaya. Sidaas iyo nabadgelyo.